مناسبات كوبان وكدا على جودة حرنتا ورشدة وحصصار كعيدن كأسلوب الصوماليات أي واحد تليها عيدن كأسلوب تا وحو كلو ريجي بقول يسديتن سريرها جيفكا أو وضته جودريال أو كدا قيد دكتور عبد الناصر علي محمد وأه دكتور صوماليات أو كهول جلا متكملة إسبتالا دا جوا وين كويا الله دلك جرملكا سريرهن أي لوجو تلاجلي عرورتا أجانتا كوجرتا حرنتا أجانتا أفجوي أو تلس كأسلوب تجعنتو كهيو دكتور عبد الناصر علي محمد او اه مواطن سوماليات ugu deeqay sariiraha ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu caawiyo caruurta agoonta ah waxaan markii hore aan meeshaan maanta u fadhino waa jawaab aan ka jawaabeyno taliyaha hore ee ciidamada sluubta Soomaaliyeed sareey guud general Bashir Maxamed Jaamac oo naga codsaday in caruurta agoonta gacan siino arintaasi waxa juhdi galiyay xog Haaji Idil Abukar Maxamed Cabsoble oo xaskiga maanta waxa sharaf ii ah in aan gudoonsiyo taliyahaad oo gudabkay midig fadhiyo waan idin garab taaganahay taliye waxa sharaf ii ah in aan maanta igala wareegto 180 sariir oo u dhameystiran joodariyadooda iyo barkimankooda aan ugu talagalnay caruurta agoonta ee ku xareysan afgooye x oo wixii gacan ka soo baxay adba umma hasanta haye abd kareem jeneral mahad abdirahmaan aadan taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed ayaa umma hadciyay dr abd nasir caawintu caawiyay caruurta agoonta isagoo qurbo joogto ugu baaqay in ay ku daydaan muwaadinkan soomaaliyeed ninkii marka dalkii soo xasuusto oo soo jeesto kaas ilaahay waxaan uga bariyeyna in ilaahay guul badan siiyo kuwa maqanna waxaan ilaahay uga bariyeyna oo ugu ducaynayna inay dalkii soo xasuustaan saan oo kale ay sameeyaan saaka sariiraan taaganahay kuwa kale oo magaranaysa la wareega noloshooda dhan xarumahooda la wareega dhismahooda meelaha ay degan yihiin la wareega caafimaadkooda la wareega kuway badna oo naga tagay meel kasta ba joogeen arimahaasan ka sugeyna ayagan Axmed Cumar warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho